السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عاديات بان رماتي لدي السلام يا ملك السوك اللي تشوكتان با ودي يدي بدا وحنا دي صوت لي السلام قاليا السلام تسلام كو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سود وادا وحن عاو ربعنا كهاد لص عضال كي مصبيحي يقبل كهود يا عرب شو كما يلبحو سود وادا soo dhawaada baiska shaad gareeya falub gareeya cid kastaba daaqada ugu geliya macal odageena muuse caaqilkeena macal daaqada ugu geliya soo dhawaada qofkii qaadan karay baan kuu qolnay ama qaada maha qaadan waan idin wada qolnay. bismillaahi raxmaani raxiim wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba gudaya dibadba saacad kastoo tahay iyo xilli kastoo idin tahayba dhammaan reer soomaaliya marka hore waan wada salaamayaa mucaaradii maxaafidba aflagaadan cidna iga tegi mayse laakiin qof kastaaba hadafkiisa iyo ujeedooyinkiisa unbuu ka hadlaa iyo sida aragtidiisu loo tahay. qof kastaana qarankiisa qofa dhinac buu ka eegayaa ka lex jeclaynayaa. soo dhawaada waxaan caawa soo qaadanayaa musabixi iyo gobolka hawd. musabixi gobolka hawd goormaa ugu dambeysay waa su-aal. musabixi gobolka hawd waxaa ugu dambeysay 2017-kii intaanu madaxweyne noqon ee ololaha ku jiray ayaa musabixi ugu dambeysay. maalintaa khudbadiisii markuu gobolka hawd tago laba qodob buu kaga hadlay. mar wuxuu gobolka hawd baan kasoo jeedaa isagoo sidaa leh. wuxuu yidhi oo kale mee xasan gelin, mee shombe, mee bucood gaxnu, waa raggu kusoo halqabsaday bay ka mid ahaayeen. maanta saddexdaa nin kusoo halqabsaday, saddexdoo maanta xanuun bay u jiifaan. laba nin faalig baa ku dhuftay, ninna xanuun baa wadnaha ka haleelay. baana mujaahidiintii carab ugu waaweynay. ilan carab shukushuuxu kamaal baxee oo carab waa hangoolka. marka hangoolka reerku guurayo ayaa hangool lasoo doontaa. hangoolka maalintaasa la baadi goormee hangoolkii dee muskaasi ku jiri jiray. hangoolka markaa muska roobkuna wuu ku helaa, cadceeduna way ku dhacdaa, dhaxantuna way ku dhacdaa, lama daryeelo. maalinta reerku guura ee loo baahdo ood lasoo jiido ayuunba hangoolkii la daydayaa. carab waa hangoolka. arab waa hangoolkii markuu ruux dan leeyahay dalmarow la tebi jiray. musabixi arab waa yaqaanaa intooda cune. arab waa yaqaanaa in badan buu kusoo dhaqmay baligbada soo dhex joogay. arab waa yaqaanaa maantana muxuu uga miisay? wuxuu uga miisay waxaa la sii diyaariyey ninaan aad u aqaano habaasweyd lugta ku godo la idhaahdo shiino xasan qube. allaha xafido waa mujaahid weyn. shiino ku dhegdhegay waxaa arab oo dhammi soo dhigayaan mujaahid shiine iyo mujaahid musabixi oo halkii halganka ku kulmay. carab intaasay ku wada qanceen. waa eragii farintu doorkii horena diray. mee xasan ganay way kan, mee bucood gaxlug, mee shoombe. waa raggaanu soo wada halgannay, xabadda soo wada ridaynay. arab intaasu ma loo sheega, intii buu maanta u sheegay. eray kala laakiin maanta u dheeraayo. hadday ay tolkay dhiig leeyihiin ay ka dhiidhii lahaayeen. cabdilaahi tarar wuxuu ka cawday maxkamadda iyo xukuumadda
inay cid gaar doorashada u xulay saas ayay u lahaayeen ana qulis bidoon ka bay lahayn waa loo xulay muuse markuu abdullahi tarow aakhira u diray ayuu gobolkii had ku soo tirtiqsaday wuxuu yidhi maanta haddii inay carabi macab sharxan tahay waanu tanaasulaya bal munaafiqate hadday inaan carabi sharxan tahay buu yidhi waanu tanaasulaya waa markuu cabdullaahi darawal aakhira u diray waa ninku ku lahaa mar walba waan ku soo saaraya markuu aakhira u diray ayuu gobolkiisiina inta carab uga soo hordhex kubaday si arabna dhegta u ruuxeen sidaasuu nu yidhi manika maanta carabi noo tanaasuli lahaa oo miidaan ogeyn cabdullaahi yuu ka cabanayay yaa wuxuu dalbaday laaday maanu muusena laadin maxkamadda u gudbinay inay inaadirkiina cirka u dirin waxaa cid kale ku haysataa arabo layaasho dee muuse bixi aad ku dul tiqtiiqsado iyo afarti calooshoodu shaqaystayaasha hayan aqaanay ee caruurtoodu dhimanaysa hadday xilka ka tagaan afartiina dee ha horuculayaan calooshu afarti calooshu shaqaynaysana waxaan leeyahay muuse bixi qarankii somaliland waa kueeday caw ceer gaaba colaad abuu aroosan yahay waxaa la sheegaya adigo oo maraya gobolka hawd iyo deegaanada ku dhow markii lagu sheegay ma xalin wax ka dhaceen saakan wax ka dhaceen inaad ku farxday waa ninkaa maanta dhiiggii shacbiga somaliland ku farxaya ee dagaal inuu dhaco doonaya marka annaga qoladeeda arag aan waxbanu haystaa in reerkii arab loohan jiray xoreer baahan yihin dameeraana lagu qalay baan siri 4-9-kii ilaa maanta beriga horta wallaahi dameera lagu qalay masalahan ka heli jirnay masalaa dameeraana lagu qali jiro ilaahay igoogi macal doorashay 17-kii sooti waraabaad masalaana lagu qalay maydaan ogeyn waa reerkii arab loohan jiray isaaqow boodhin iyo xeradii baaldi ku dhaariyay maara baa sidan ahaan jiray waa reerkii odhan jiray haddii nin laga dhaawaco wallaahi inaan waagu ka beriyen markaan usoo arno in adeer waxbaana helay reerkayagi geedlabka isaaqa odhan jirteen ee wax iska celin jiray in adeer waxbaa lagu foorsaday fal iyo dalaakile iyo balaayo iyo baas laga keenay iyo dameera iyo waraabayaal baana lagu qalo masalaana lagu qalaa ilaahay igoogi reerkayagiba way wada ooyayaan nin kastoo habar walo sharaxan waanu ooyna adeerkay abahay baraaye iyo baas sidaasay oodweynaan u ooyna reerkayagii reer waxaanu ahaan jiray marka dee isaaq runta mar isaaq waa iswada yaqaan dhalinyarada lama hadlayo laakiin dee ragga waaweyn isaaq waa iswada yaqaanay carab waxaa lagu yaqaanay reer dab leh reer ficil leh reer wuxuu diida aan la marsiin war malaa'igtaa naga degtay ma garanayna waxna lagu fooriyey ba nin kii arab waxa laala wuxuu diidayaa ma jiro haddii sultaankaygana lagu dulcaayo ganacsatadayada wax aanu diidaynaa ma jirno waanu rixinaynaa waanu ooyaynaaba waxaa laa dadka sixirka ku jira aada bay ooyaan reerkayga arab aada baan ugu yiri hataa nin habara wala aragnama waanu ooyaynaa ulle iyo bille ilaa xali way ooyayeenba waan yaabayba wixii calooshoodu shawqaystayaashaha xalay nin sultaano hadlayo lahaa muuse bixi macal dooran mayno saaka isagoo sidaa ugu dhegdhegaya arka gacanta haysto aabba muuse ku leh ilaahow yaa dee guray gaadhsiiya iyo quulla aadan dool iyo cabdi cali mahdi ilaahow yaa fariinta gaadhsiiya ilaahow yaa koralina shida gaadhsiiya yaa maxamuud habe gooraar gaadhsiiya yaa aluftoog gaadhsiiya ilaahow yaa weerar gaadhsiiya yaa koreel sool gaadhsiiya yaa koreel cabdoog gaadhsiiya yaa koreel aadan dhagoolo gaadhsiiya yaa koreel maxamed nuuridicar gaadhsiiya waa dhammaan waa koreelada carab ee hargeysa kusoo wada leeday ilaahow maanta yaa gaadhsiiya in shacbigoodiina ooyayo oo nin aan raggaas is ag taagi jirin ay maanta u wada rixinayaan oo hintaasaana waashay dalkiiba way waasha aabba muuse aab waxbaana helay waxbaa nagu yuurursaday laakiin waxaasi waa na sarcaade waa inoo maalinta doorashada
waa inoo maanta doorashada inoo korona saraakiil baan ka hadlaya, saraakiil shaarabe wadanka ku dhimataan ka hadlaya. Taabe waraan ka hadlaya, geel faarax baan ka hadlaya, tubaan ka hadlaya. War raggii arab ee wada saraakiisha hal meesha hargeysa la yidhaahdo haddaan saraakiil istirsanno waanaan faani aqoonin. Reerka keliya afartan sarkaal oo hargeysa kaga dhintay oo wada koreyda ayaan lahaa, mana sheegno ilaahay nagu ogyahay. Marka waxaan leeyahay maantana waa nagaa ooyeyn ilaahu cabdigarow yaa gaadhsiiya koronaylkii ee sanamta maxkamada haystay. Ilaahu yaa gaadhsiiya cabdigarow, ilaahu daawud gadyare yaa gaadhsiiya. Ragga arab luxud kamay qabteen maanta hadday arkaan muuse turkii barna u hooyayaan barna ku tiiqtiiqsanayo wallahi inaan luxud ka qabteen iyo billaahi iyo tallaahi raggaas inaan luxud ka qabteen baa wallaahi ah. Marka waxaan idin leeyahay dalkuna xoreyn buu baahan yahay, arab laftiisuna xoreyn buu baahan yahay, ree oodweyne laftigooduna xoreyn bay u baahan yahay. Wax kale oon caawo war kale oon caawo isagana soo helay waa taaganahay. Haddii cidla taagan reerka taagan waa arab, war kale oon caawo soo helay. Waxaa la sheegayaa guddida commissionka in warar hoose jiraan oo leeyihiin waxaan ku dareynaa 5 bilood ama 6 bilood oo farsama. Waxaa la sheegay ceeri gaabo degmo kamid a ceeri gaabo in saakaraani ku dhintay maantana 4 nin ay ku dileen huwantu 2 gaari oo probogasnaaka haysteen oo 5 taanee musasmacil maanta degmadaa ku dileen. Ula dacarto marbay balab dhashaa masad hadhaba haddii laysku toonqoontay nimankaasna arrintu adeer faraha way ka bixi doontaa. Ulbahanta ilaa xali dadaasi wadan xali ceerkaabay ciidanka biliiska dagaal kusoo qaadeen maantana degmada tolo maxay degmada magaceedu aray soo qora waa degmadii soo qora. War degmadii noo soo qora magaceedii maxay hadiyo yubarama armaash maxay ahay noo soo qora ba degmadii degmadaa saaka nin bay ku dileen galabtana 4 nin na way ku dileen 2 gaadhiba qaaday geelna maanta weliba way qaadeen. Gof yes gof yes gof waxa weeye ulbahanta waxay u haystaan isa gooja cadde ciddii kula dagaalamaysa kula dagaalamaysa ceer gaabo maaha. Waxa kugula dagaalamaya reer tab iyo xeelad ba isku taqaana. Waxa kugula dagaalami doona haddaad huwa noqotana isaaq odha ceer gaabo waa halkuu ka dagaal galayo waa xuduntii awiyadii. Qof reer sheekh isxaaq uma maqnaanayo wallaahi arabka bulugbadle kasoo gurmada daalaga difaacaya waana gobolkii aynu runta iskugu sheegay inaynu ku kala baxaynay waa gobolka awiyadii xaqiiq baa idin sheegaya. Ha waa qof waa qof waa sax waaya fiqayooder maha waa qof. Waxaan maanta u sheegayaa harti oo dhan meelahaan la taagan baa jirta ana gobolka Sanaag waxa weeye halkii aanu Isir iyo Aba kasoo wada jeednay reer kasta oo reer Sheekh Isxaaqi xabaasha aabihi waa meel uu ku dhimanayo. Wallaahi baan ku dhaartay ama waa la soo celiya anuu ma jeedno waxaan hanoo soo qorina ha qaataan haddii doonaan. Ilaahay baan ku dhaartay arabka baligubadle ka yimaada daala arabuu ku aasan yahay arab Sheekh Isxaaq iyo 5tiisii iyo 3diisii inay 2diisii habloodba waa ku dhimanaya reer kastoo reer Sheekh Isxaaqi
taariikhdi awoogi halka taalo iyo xudunta awoogi waa ku dhimanaya adar cirka ma hasan mootay waa xudunta awoogiyo ala taar ka dhisto lugu ka dhiso maanaaga ku dhir taar ka dhiso orodka deerahaaga deef fujiso xudunta waa xudunta awoogi runta la isku sheegaya ceerigaabo ma haso ceerigaabo waa xudunti reer sheekh asxaab waa xudunti reer awoogood reer kasta oo reer sheekh asxaab a sideeda reer sheekh asxaaqba mid kastaba xuduntiisa gobolka sanaag bay taalla wallaahi baan inan yar inoo hadhahay waana halkii lagu kala baxaye waa inoo dagaal ku adkaysta nimankaa reer awooga waxaan leeyahay dhulbahante reeruhu hadday mar yar guulaystaan oo reer aan afartan sano soo guulaysteen ama laba boqol oo sano hadday maalin guulaystaan way ka badbadayaano imaqlaa imaqlaa ibararaqaasi geeyaano maalinta labada af libax bay ku dhacaan wani anigu jitir isigiisa ma naqaano waxaad noo sheegsaa nagala baxa iyo saaqana kala ququbaysaan war meeshu waa xuduntii saaq sanaag nin kastoo reer sheekh saxaag waa difaacanaya anagu waxaan yaray jitedisiisi waxaad noo soo qoraysa ibraahim madow ma garanayno anagu qadiyad fog baanu ka hadlaynaa waa xuduntii reer awoogayo wallaahi inaan xabaasha arabee daalle ku taala iyo saddexdu arab dhalay ee cele arab iyo cismaan arab iyo cabdalla arab iyo faadumo arab iyo maryan arab inaan uni kale ka telinahay oon reer sheekh saxaaq hayn xabaasha runta la isku sheego maanaa xabaashii awooyadiga la qabsanaya nin haashinaan ho haashina gaacidhigu ku aasan yihi xagan qabtaa waddankan waanu doolay iyo galbeedkan iyo burcadan iyo hargeysabe adeer halkii xuduntaydu taallay waa sanaag reer kastaana wuu imanayaa wallaahi ah ku talagala halka isaaq ku wada dagaalama ee ku dhiman karaa waa saddex gobol.